nolosha adag ee ka jirta kaamka dadka soo barakacay ee degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho ayaa sababay in caruurta ka yar da'da 5 sano ay wajahaan xaalad adag oo sababtay inay u dhintaan gaajo. In ka badan 13 qof ayaa toddobaadyadii la soo dhaafay ugu geeriyooday kaamka Kaxda ku yaala gaajo iyo nafaqo darro, sida ay sheegeen qaar ka mid ah barakacayaasha halkaasi ku nool. Sumaye Ahmed oo ehel 3 caruur ah oo kaamkaas ugu geeriyootay gaajo ayaa sharaxaysa sida xaalka caruurtaasi ahaa kor inta aysan musiibadu haleelin. Caruurta ku dhimantay waxaa ka mid ah 2 mataane ah ee hal xabo oo hal hooyaan isla dhashay 3daas. 3daas iyo waxay u dhinteen Rafaad Isla, qasatan shubanna oo ku soo booday. 3dooda kala maalinay laakiin kala dhinteen. Hooyadoodana maxay ahayd way iska xanuunsan tahay, lugaha nabar ugu yaalo, wax u shaqeynayaana ma laha. Hooyadii iida dhasho u soo qaraabaysiina qaraaci maalintii u dhimatay ilaa ilaankan meedkeeda waa la waalo waayay. Ayadana haddeertaaniintii qof shaqeysan karta ma aha, nabaraa lugta ugu yaalo. Dadka kaleentana ayagana Baahi iyo Rafaad Isla ay u dhinteen, wax oo gargaar oo la soo gaarsiiyeyna ma lahan. Ilaahay amarkiisa dadkiisaas ee Rafaadkas Islacas ay ku jiraan. Mid ka mid ah odayaasha kaamkan ayaa sheegay in caruurta qaarkood markii ay waayeen wax ay cunaan ay miciin bideen miraha geedaha oo ay cunaan, taas oo keentay inay ku adkaato saxarada, dhimashana ay u keentay caruurta qaar. Ay u dhiman hayaan miro geed la yidhaahdo meelahan ka baxo oo murug la yidhaahdo, murug yay ilmihii soo gurteen. Qaar saxarada yaa murugii ilmihii ku istaagtay, qaarna way shubmeen oo dhacaankiisi bay la shubmeen. Taasaa jirta, baahi guud baa taalla, baahi daran baa taalla. Biyihiina dadkan haddii la bixinay biyihii hataa waa laga goosta oo biyo ma jiraan. Hay-ad keliya oo timaada meeshan oo dhihi karta annagaa dadkan wax siinay, annagaa odayaashii oo horjoogayaashii intay yimaadeen hay yidhahdeen dadkan waxba siinay. Wax la siiya ma jiraan dadkan, totali waa zero. Wax la siiya ma leh, meelay u shaqo tagaan ma leh. Waxaad arkaysaa qof masaakiina oo 12 ilmood haysato oo dumar ah oo dhulka ay ka timid way ka imaatay, meeshanna wax uga shaqeyn male. Kii nin hawuuba iskaga dhuntayba xaaladdii markay ciriiri gaadhay, ninkii waa socon karaa waa dhuntay, ilmihii baa meesha ku soo haray iyo caruurtii. Bacaadkaasay iska fadhida, waxay haysatana male. Ninkii la yaabahayoole dadku sababtay gaajo ugu dhimanayaaw wuxuu yidhi, haddaad adigu wacantahay anay war i raacday. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha ammaanka ee degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho Cabdinaasir Xasan Cali ayaa sheegay in kaamka qaar ay ka jirto nafaqo darro iyo daryeel la'aan aad u daran. Waxaa jira duruuf guud oo ah dhanka nolosha, hadday ahaan lahayd cunno, musqulo, hoy iyo biyo intaba. Dowladda federaalka, hay-adaha gargaarka, maamulka gobolka, waxaan ka codsaynaa ADB-yada ku nool degmada Kaxda si guud ay duruuftaas u wada haysaaye inay si dhow uga warhayaan dad xaaladda dhabta ka keeni karanay laftirkooda ayagoon maamulka kale ugu sinin ay u soo dirsadaan. Duruuftaas baahi inay jirto oo mid caafimaad leh oo nutrition leh oo leh cunno xumo leh oo hoy leh oo musqulo leh, intaasna waa caddaynaa ka maamul ahaan. Inkasta oo ay qoysaskan ka soo carareen deegaanada ay ka jiraan duqeymaha ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo soo miciin biday in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho oo ay ku wajahaan xaalad adag.